doorasho ha muddo kordhin in la mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne doorasho maxtooyada qabo 13 November day dhaafto in madaxweynuhu mitid shacab ciidan waxaan la idin ku wadaa waa khald joojiya kama hor iman kartaan mudaharaadkayaga kama hor iman kartaan wax aan wada madaxweyne shantii sano oo Soomaantis 7 ah balinta ku haray tirso suluub iyo Cali Warran Cabdiyo ayaa xurin jiray riyalo dhab libaax baad ku jiifta war dhabta libaax lagu jiifayo haddii lagu aad ku hayn kale sande riyalo ku hayn lahayd mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Sool ayaa taageeray go'aanka labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland waa u cidiyo wadani ee ku aadan dibad baxyada waxaanay sheegeen in mudaharaadku yahay qodob dastuuri ah oo aan cid jabin karin geesta kalena waxay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Sool ay fariin u direen ciidanka booliska iyagoo ugu baaqay inaanay hor istaagi karin shacabka kala duwan ee bannaanbax sameynaya naha musharax madaxweynaha waxaan leenahay waanu qaadanay waxaanu u qaadanay sida ay tahay waxaanu aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa waliba reer Burco khaasatan bariga Burco oo iyaguna noo gartay inay yidhaahdaan waxaanu dhiseynaa madaxweyne hadaanu nahay habar jecelo haddaan anaguna dhulbaantanahayna waa idin la qaadanay ciidamada la leeyahay booliiska ha ka hor tagaan mudaharaadada ama soo baxa salmiga ah waxaad ogaataan booliisku ama ciidamada militarigu ama ciidanu inaydan adinku ka amar qaadan karin madaxweynaha iyo asxaabta midkood ee shacabku ay idin maamulaan dhaqaalahunu shacabku bixiyaan hantidii shacabka haddaad damcadaan afkoodii iyo codkoodii ku hor istaagtaan adinku hubaysan oo nin idin amraya oo musharaxa waxaad ogaataan dadku inay idin ka hor imanayaan weliba baaq baan u dirinaa waxaanna shacabku wax allaale wax dhaqaale ood bixinaysan haba yaraatee ma jiraan hadday ka hor yimaadaan nimanka booliska iyo saraakiisha hadeer maamulaya waxaan soo dhaweynayaa wax allaale wixii wanaaga iyo sharafa oo aanu mudaharaadka salmiga ah ugu qabanayno gobolkayaga diyaar baananna una barasaabku waxaa tagistaasi mid xasaradaysan bay ahayd maay ahayn mid ka turjumaysa dad abaaro ama dhaqaale loo ururinayo ama dadka degan deegaankaas waxa uu u tagay meeshaas inuu xasarad ka sameeyo oo dadkii deegaanka meesha isku fara saaray uu farageliyo oo uu hiil aan meel la gaarsiisnayn damcay inuu muujiyo laakiin dadkaas waa dad deegaana waa dad walaal ah waa dad isxiga waa dad dhalooya waa dad xidida marka waxaan leeyahay barasaab waxyaalahaas oo kale waxba lagama raadiyo war ciidanu waxaan la idin ku wadaa waa khald joojiya kama hor iman kartaan mudaharaadkayaga kama hor iman kartaan wax aan wadano xisbigayaga iyo gobolka Soolna ha u diyaar garoobaan bannaanbax salmiya walaal markii leeyahay ninkii xirsiga gaabna ayaa gudoomiye ah reer kulmiye maalinta laga bilaabo waxaan isleeyahay xitaa biyihii iyo saliiddii iyo baasiinkii nafsadiiba waa iska ka tirsanay berigii daahir riyaale ayaa odayaal iminka muuse ku yidhaahda dhib libaax baad ku jiiftaa Siciid Suluub iyo Cali Warran Cabdiyo ayaa xurin jiray riyaalow dhab libaax baad ku jiiftaa war dhabti odayaashana waxaan leeyahay war dhabti libaax lagu jiifayo haddii lagu aad ku hayn kale sande riyaalad ku hayn lahayd doorashada qaban waayo kareen baa ka dhalanaya dambi baa ka dhalanaya madaxtooyadu ama nidaamka dowladnimadu maaha meel qofku dukaan u leeyahay iska joogi karayo haddii waqtigiisu dhammaado oo doorashooyinkii qaban waayo impeachment bay baarlamaanka ku sameynayaan xilka xayuun waa lagu sameynayaa waana dambi waxa weeye qodob waxyaabihii loo doortay qodobo ka mid a weliba qodobkii ugu weynaa ee doorashadu ku yimiya buu qaban waaye xisbiga wadani waxaanu taageersannahay mudaharaadka uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga iyo musharax madaxweynuhu maalintoo iclaamiyan halkan uu ka dhacaya hal mashruuc intii muuse bixi jooga lagama fulin waa meesha ugu baahi badan halkani muxuu ahaa in muuse bixi rajimkiisa meesha ka tagaa kaa halkaa ordaya bara saabka ah aan ognahaye muxuu ahaa amniga waxba ka qaban waaye ee madanaha dabka ugu jira muxuu amnigii ku fashilmay baa doonaya muxuu ahaa inuu cimro dharas ka dhigto muxuu ahaa allahu mustacaan buu camay baalka adeer waxa weeye halkanaad ku filnaan weyday oo caasimadii tahay ciidanka iyo booliiska salgeeda ku joogaan haddii rabbu camay Soomaaliland doonaya oo raalli ka yin waxa weeye xukuumad nadiifa oo aan sidatan dadka khiyaamayn kun heshiis baanu Soomaaliland baanu kulmiye la galnay annaga kulmiyadan ba aaminayna baxaya madaxweyne doorashada madaxtooyada qabo nahay mudaharaadka diyaar baanan u nahay mudaharaadka salmiga ah sidigaagu baan sugana xilligaa siiriga yeeliso umbaan anagu sugay anagu reer wadan haddaan nahay cadaadin gaara iyo cagajugleyn badanba waanu qabnaa
إن شاء الله بدم الله كريم برا سابك يمادة ده يسوى عدو يسحي حدا ما أنت هيركي سيسك سحي حي قبل كان أوتشو وح وكم ذي هو يقانا وينو برا سابك حان قعد سنة إن هداونا قبل كسول وح بدم بالشيء جاي إنه هوشن وح كبدله محي هاي توي وشيت كارك سقولي محوية إنه نتاعيرنا أو إن باقي كسول حي شرح مدحويله محي عبد عبد الرحمن محي عبد الله إيره يهو جان كسره حسبيه waxaan u leeyahay waan taageersanahay hadaan nahay shacabkii iyo madaxdii xisbiga eegaanu kaga baqayna ama aanu naga joojin kartaan muddo la kordhinayo iyo waqti lagu darayo haday guurti timaado iyo haday golo kale yimaadaan iyo haday odayaal wax maslaxayay oo la diiday yimaadaan anagu midna horta aqbali mayno ururadan taayiradii gaariga la furfuray taayirradi maxay ahaytay kulmiya ee mid matoorkii yahay mid taayirka midig yahay mid taayirka bidix yahay mid taayirka dambe yahay taayirada faraha badan ee uu soo daadiyay ee ayna samatar iyo gaboose iyo ugu horeeyaan rag kale oo badan waxaan ku leeyahay taayiradaas oo cidlaad wareegaysaan meel wa maxamed xudeyfi telefishanka cba